qaar ka mid ah shacbiga magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo oo telefishinka caalamiga ah ee Universal TV saaka mikrofoonka la dhaxmaray ayaa waxay siyaabo kala duwan raayigooda uga dhiibteen xukuumadda Soomaaliland ee uu gadwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyagoo si gaar ah uga hadlay isku shaandhayntii uu dhawaan madaxweynuhu ku sameeyay golihiisa wasiirada waxaana isku shaandhayntaasi ku tilmaameen mid aan u cuntamin reer Sanaag madaxweynuhuna uu ku fashilmay baa ay yiraahdeen inuu soo dhiso xukuumad tayo leh sidoo kale waxay dadweynaha reer Ceeri Gaabo ka hadleen isla markaana naqdiyeen hadal uu shalay saxaafadda ka horjeediyay afayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac kaasi oo uu ugu jeediyay xisbiga wadani iyagoona hadalka afayeenka ku sifeeyay mid uu soo dhibay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi run ahaantii dadweynuhu ama lixda gobolba indhaha waxay ku hayeen isku shaandhaynta ugu horeysa inuu ka qabto dalka madaxweynuhu iyadoo habacsanaan fara badan ay ka muuqato runtii isku shaandhaynta uu sameeyay uma cuntamin kulli anagu kulli shakhsiyan gobolka Sanaag markaanu aragno ama gobolada kale qayla dhaanta ka soo yeerisay markaanu aragno uma cuntamin sababta ku tahay madaxweynuhu waxaad moodaa lixda gobol dadka laga cawdo inuu darajo sii dalacsiyo markaanu taabano wasiirka hore ee arrimaha dibadda isagoo ka hadlayo faanfaan iyo doonaya inuu sameeyo xorriyad oo dalka nabadgelyo iyo wanaag u soo kordhiyay wuxuu yiri dekada waxaanu ka qaadanay xaquuqali iyadoo dhibaato badan dadka ku abuurtay kelmadaas run ahaantii misna ma joogin misna wuxuu loo sii geeyay wasaaradda maaliyadda wasiirkii waxbarashada oo cabasho fara badan laga ka muuqatay oo ahayd scholarshipkii laga helay dabadaha oo qayla dhaan fara badan ay ka soo yeedhay buu kaaga darantay misna arrimii dabadda geeyay wasiirka warfaafinta oo cabashooyin fara badan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka cabanayso oo cabashadeedu ka fara badnayd oo aflagaadooyin fara badan u geystay haweenka halkii wax laga qaban lahaa oo guurtido ma wax ka qaban lahaa madad kale wax ka qaban lahaayeen wuxuu ka sii dhigay gudoomiyaha gudida heshiisiinaya beelaha dhulbahante marka madaxweynaha waxaanu leenahay madaxii gobolada laga cawdo cabashadeedu ku soo gaadho miyaa dalacsiisa run ahaantii isku shaandhayntan ma cuntamayso tan waxaad moodaa habacsanaan fara badan dalka inay ka muuqato madaxweyne waxaanu ku leenahay ku noqo mar labaad oo riyood hadda inaad wax ka san alla ku toos ku salansiiyo talabaad waxaanu leenahay inaan xalay ka hadlayay oo yeeri waxaan ahay afayeenka madaxtooyada Maxamuud Warsame Jaamac waxba ka yar khaldan Maxamuud waxaad moodaa afayeenka madaxweynaha marka la yiraahdo afka madaxweynuhu uu soo saaray turjinta oo ka hadasha adigu marka qoraal lagu dhiibay taasina hoga tusaale waxay u tahay in lagu soo dhiibay warqad xal akhriday xanuunka iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka madaxtooyada yaala ayaad ka warqantay waa ku hambalyeynaa run ahaantii sida wanaagsan aad uga warrantay madaxtooyada dhibaatada iyo mashaakilka yaala waxaanu leenahay gudoomiyaha xisbiga wadani iyo gudoomiyaha xisbiga cudba waxaanu leenahay hadii inankaas aflagaada idinka soo gaadho gobolka Sanaag ka soo jeeda xaal baanu ka bixinaynaa xaal buura baanu ka bixinaynaa inankaasi anigu ma arko madaxweynuhu inuu isku shaandhayn sameeyay waxaanu arkaa intiisii hore oo kii laga qayliyay inuu meesha ka sii dalacsiiyay ninkii arrimaha gudaha baabi'iyay ee waxbarashada baabi'iyay buu arrimaha dibadda u diray oo Soomaalidu ninkay maqasha kala quusatay geela u dirtaa taasi oo iska caado Soomaaliyeed oo wax inagu cusub maaha inanka siyaasadda socod baradka ku ah xisbiyada mucaaradka maagaya baan xal iyo bolotis ka bixinaya labada xisbiyada mucaaradka waxaan ka sii xal iyo bolotis maanta waxaan ka raayigayga ka dhiiban doonaa isku shaandhayntii mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku sameeyay maalintii dhaweyd maalmihiina soo dhaafay xukuumaddiisa waliba focuska waxaan ku saari doonaa wasiirka arrimaha dibadda ninka loo magacaabay Master Faraton mudane madaxweyne waxaan leeyahay halka waad ku fashilantay nin 300 oo arday cadaalad u sameyn waayay 300 oo arday cadaalad u sameyn waayay ayaa doonaysa in aad tiraado adduunka ictiraaf nooga raadi oo wasiirka arrimaha dibadda la soo fadhiiso niman international wadamo caalami ah intaasoo kumanaan sano soo jiray oo raayiga Soomaaliland iyo qadiyadda Soomaaliland ka dhiibo oo ka qanci run ahaantii waxaan leeyahay mudane madaxweyne halka waad ku fashilantay haddaad tiraado Master Faraton baan waxaan ka dhigayaa wasiirka arrimaha dibadda mudane madaxweyne handaraabkii la sheegay ayaad ka sii dhabaysay
waddanka wad inagu sii waashay waxaan leeyahay consultant siyaasadeedna yeelo dadka siyaasadda ahalka siyaasadda lena wax ka qaado oo la tasho marka waxaan oran karnaa mudane madaxweyne mar labaad bal inugu noqo isku shaandhaynta aad samaysay isku shaandhayntan madaxweynuhu sameeyay haddii aan ka hadlo horta madaxweyne Axmed Kordhin waxaan oran lahaa madaxweynahana isku shaandhaynta kuma fiicnida madaxweyne isku shaandhayn dambe ha samayn intaasna ka codsan lahaa madaxweynaha aniga fikradda waxay la tahay wasiiradan loo isku shaandheeyay aad iyo aad madaxweynuhu mahadsan yahay waana u hambalyeynaa xukuumadda aad iyo aad baan u salaamayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xukuumaddu waxay u taagan tahay mar walba in la shaandheeyo oo la isku shaandheeyo dadkii hore u soo shaqayn jiray dadka kale shaqada la ee u taagan ay doonaya iyo kuna kaalmaha sare inay gaaraan si wanaagsan baa anaga noogu muuqata aragtidayada ويونس شيخ أحمد Universal TV عيري قابو